waa gaari haari ah midabkiisuna waa qalin. Xalay ayaa laga dhacay qofkii lahaa xilli uu ku sugnaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliska degmada Howlwadaag ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan gaarigan oo ay baadigoob ugu jireen. Suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta galeyda, ayaa ciidamadu ay ku qabteen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag, Gaashaale Najiib Carab, ayaa wax ka weydiinay gaariga iyo howlgalka ciidamada ay ku soo qabteen, isaga oo tilmaamay in lagu wareejinayo qofkii lahaa. Raxmaan Raxiim, gaarigan aad u joodiin qof shacab muwaadin ah ayaa xalay fiidkii markay 5 saac ee bar waxaa loogu qaatay degmada Waaberi, labaadna waxaa iska leh ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waan u jeedaa maanta idinka hor taagan in baawurkii oo gadaashiida yaalo aan ku guulaysanay aan soo qabanay. Marka alxamdulillah, waxaan hadda rajaynaynaa waxaan rabnaa inaan siino muwaadinka iska lahaa baawurka inaan ku wareejino insha allah. Dadkii falkan ka dambeeyeyna waxaan rajaynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno oo sharciga marsiino insha allah, dulaa masnuu gaarsiiyo. Meeshaan xalay waqti dambe soo dhigan maana seexanin, waa daba joognay qaabkan aan ku qaban lahayn baawurkan. Ilaahay nagu guuliyay, waan ku guuleysanay, waan gacantaad ku haynaa baawurka insha allah. Nimanka falkan ka dambeeyeyna waxaan rajaynaynaa inaan sharciga horkeena iyagana soo qabanno. Dhaca gaadiidka iyo mootooyinka ayaa ah caqabadaha dhinaca amniga ee bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku yimid hoos u dhac ka gadaal markii booliisku ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.